wararkii ugu xooganaa ayaa marba marka ka dambeysa kasoo baxaya dagaalkii ba-naa ee u dhaxeeyey ciidamada s c khaatumaya kuwa somalilan ee iyaguo siddeeddii bilood e ugu dameysay ku dagaalamayay agagaarka xarumaha xarunta gobolka sool iyo xarumo military oo ku yaallay dowladka lascaano dagaalka oo ahaa mid ba-an islamarkaana gabi ahaanba ka duwanaa dagaaladii hore islamarkaana u muuqday kolkii ugu horreysay inuu ahaa ciidan ciidan meel banaana iyo saldhigyo iska helay islamarkaana isku banbaxay ayaa waxaa u dhaliyey khasaaro nafeed iyo mid markaasi maaliyadeed oo labada dhinaca hase yeeshee waxaa ugu badana khasaarahu u gaaray maanta waa somaalilan in ka badan boqol gaadiidka tegnikadaah oo isugu jiraa anoocyada kala duwan ayaa la sheegaya inay noqdeen wax gacanta lagu dhigay iyo wax markaasi lagu buriyey marka hore daaoyaa kusoodhawada barnaamijkeena warwarayn ooanu ku eegano khasaaraha baaxadda leh ee dagaalka liya warbixintan waxay gaar u tahay khasaaraha gaarka ah ee gaaray gebi ahaanbaama ka dhashay dagaalkii ugu dambeeyey ee isagu saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka som in kastoo ciidanka soomalilan ay sideedii bilood ee ugu dambeeyey awooddooda inay saarayeen inay burburiyaan magaalada laasacaano isla markaana u diidaan in dadka ku noola ay nabad ku ladaan wixii horena ay ka carareen haddana taasi waxay keentay in dulqaadku uu ka dhammaado dadka deegaanka iyo ciidamada xoogaga ssi khaatumo i khaatumo markii hore waxay ku dagaalamaysay shaar sida u muuqato uun um deegaan islamarkaan aan ka baxsanay odayaal dhaqameed iyo sidoo kale dad kooban hase yeeshee tan iyo intii maamulka cusub es khaatuma loo sameeyey hogaamiyahao hogaamia ku-xigeenka taasoo lamid ah inay madaxweyne madaxweyne kuxigeen heleen iyo shan iyo afartan xubnood ayaa taasi waxay noqotay ta soo dadejisay in marjac la yaable oo dhismay iyo kalamarkasha qaadasho ay keento hufitaan la kala hufoo dhinacyada ciidamada iyo lakabyadooda saraakiisha saraakiin ku-xigeeno iyo sidoo kale saadka iyo saanada oo la kala dhigdhigay iyo in lasu duba riday difaaciyada rabarabaha ee ciidamada ee loogu tala galay iyagoo inay marba marka ka dameysa ay caawiyaan kuwa kale iyo inay noqdaan operation o kuwa isku xidhno sidoo kale waxaa kolkii ugu horreysay meesha laga saaray inay somalilan dhega dhegeyso isla markaana ay ogaato sirta ciidanka iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan taasina waxay keentay in ugu yaraan hab maamul ama nidaam ee markii ugu horreysay ay ku wajaheen dadka saol sanaagiyo cayne xaaladda soddon iyo saddexda sannadood ay ku jireen ee maamulkii gaamuraye halkaasi inta badana dalal waaweynay taageerayeen u ka wade sidoo kalena waxyaalaha kale o horumarka ay ka sameeyeen kariyama inay sirta xakameeyeen iyo inay sidoo kale kala amar qaadasho sameeyeene waa hanaanka ciidanka loo kala markaasi raray iyo in laisku gurmaday iyo sidoo kale in la sameeyey isku xidhnaan dhinaca taliska isgaarsiin iyo sidoo kale wax lagu sifeeyey hanaan ciidan oo leh saraakiil dhexe kuwo sare iyo kuwo hoggaan intaasoo waxay dhaliyeen in nidaamku qaab dowliya u ekaaday kolkii ugu horreysay isla markaan waxaa la sheegay in hogaamiyaha maamulka i siekh khaatimo cabdulqaadir axmed cali uusan saddexdii maalmoodee ugu dambeysay ka nasanin xoojinta kormeyrista wax loo arki karo arrin toddobadii maalmoode ugudambeyay laisu dabariday ciidamada maamulka somalilan oo iyagu inta badan ka dhex kulmeysan jiray gagaarka laas caanood slmarkaana dad ay marba ku tilmaama inay yihiin kuwo xanuunsanaya iyo dad kaloo dhaqdhaqaaqyo sameynaya ayaa ku guul darraystay inay ogaadaan sida ciidamada maamulka khaatumo haatan weerarkoodu uu oga duwanaan karo kii hore iyo xataa haddii ay weerar ceris ahayd inkastoo sc khaatuma ayagu ay sheegayaan inay jiri kartayn marka oreysa waxay ka cadrood in ay tahay

subaxa hore waa hasab i ahayd ina magaalada duqeyn kusoo gamanlmrmadaaiic lo melduwaaso dalbabiay kulasoo daadnn magaadnacu halka dhanka kalena marky noqoto salaada maqrib ga iilowga loo yaqaano e maqrib kasoo baxaan ama iyar kahor salada maqrib ayadoona loo qari jiray magaalada biil dhinaca madaafiicdaa to somlltwed idnacamr notcda buudka am ugt wa kaga tarto dhamaan furmidagaalka lasu haleelay

magaaada halkadadka sc khatumana ayaguna ay ku dhiiranaymkaga gacansaraee somalilan marka ragis haleelo islamarkaana gacanta laysla galo binedkana lasu isticmaalo waa taa una shalay tola dhacday waana arnta lagu kala nafqaaday waana taaso ahayd mid tran mrcantus mlitary hogaal iyo kala damayn nidaam heer saraa ku shaqeynaya dowladnimo iyo farsaxan dhinaca markaasdagaalka ka muuqdo aysc katuma u gashay dadka qaarkood oo saraakiila ayaa ku tilmaamay in somalilan aysan lahayn hanaan isku dubaridan oo ciidan maadaama ciidankeedii laga dhigay taaharubla isla markaana ay afarta garjaho u kala dhaqaaqeen kadib markii si isku mid ah abasaddex weerar ay ugu kala bidooleen magaalada dhinaceeda galbeed argagaarka saldhiga aagga loo yaqaanay xargagaa sidoo kale gooja cadde iyo maraaga maraaga oo ahaa meesha agabka ciidan iyo awooda ciidanka somaalilan uu fadhiyey ee laga difaacayay gooja cadde oo ah saldhigga ugu weyne somalilan ayba ku leedahay koonka dushiisa ayaa waxaa uu keenay khasaaro aada u badan saacadoo kooban oo dagaal ku soconayay ayaa dadka ciidamada ss khaatum oo ay ka muuqatay caro aada u ba-an waxa ay u muuqdeen inay ku cara burbureen saldhiggaasi islamarkaana taas waay saheshay in aysan joojin xabada int ka gaaaen laskulana daadanaygojcade qaar amiagoobjoogayau timaama wagojcadekadhacay inaay ahayd haaf iyaami oo ula jeeda in gacanta dagaalka lasgeliyey islamarkaana nin walba uu ku mitiday inuu meersado aangacana sare ciidanka somalilan way talaqdhoomeen way jaha wareereen islamarkaana meel laga xigo ay garawaayen sia wararku heegn alea waaledhinaca galbeed judhiba abada ka yeedhay dadka deegaanka ee boqolka kilomitir degan ayaa u muuqday inay isku wada xidhnaayeen islamarkaana hal mar ayaa xabadu waxay ka isqabsatay ilaa iyo guumeys iyo lascaanood oo ku dhowaad boqol kilomitr ah marka laga hadlayo waa dhudhow hal milyan iyo dheeraad isku weer fide amase marka laga hadlayo intaas o laba laaban taasi waxay dhalisay in ay gebi ahaanba ciidamadii somaalilan ay jabaan jabitaanka ciidanka somalilan gaaday ma ahayn mid markaasi soo maraydad ama ciidan intaas leeg in dhoweyto taarikhda soomaalida waayo ciidanka somalilan in kastoo la aaminsanaa in ay dad ahaan u naafoobeen dagaaladii ugu dameeyey oo dhan haddana waa laysku raacsanaa boqol kiiba boqol inaysan somaliland saxr ka gaarin dhinaca qalabka oo iyadu ay haysato agab ay dib u casreysay iyo kuwo ay soo urursatay oy gadatay muddadii ay maamulka ahayd taasi waxaysa dhalisay maanta in si weyn loo naafeeyey dhaawaca weyn ee somalilan gaaray waa saddex no o somaliland waxaa gaaray gebi ahaanba inuu burburay ciidan ay ku tilmaameen inuu dhisayeen soddon iyo saddex sannadood ku dhowaad taasoo ay sheegayeen inay ugu talagaleen inay cadowgooda ay ku burburiyaan ayagoo cadowgooda koobaad labaad iyo saddexaad u arkayey dadka deegaanada iyo soomaalida kale laba waxa ay meesha ka saartay gebi ahaanba in ciidano ay cid kale u dowladeen karto iyad oo aan laysla waafaqsaneyn ama laysku raacsanayn mabaadida laysku xukumayo iyo wax wadalahaansho mana jirto sabab dadka qaarkood ay u qaadan karaan faker ah gooni goosad ayada oo gemi ahaanba aysan kasoo go'in iyaga rabitaankoodana aan lagu beddelin karin qora caaradi arinta saddexaadna waxaa weeye in ay niyad ahaan ciidankooda wixii xataa firxaday ay burbureen kadib markii taliyihii aagga oo dhan la qabtay genaraal faysal cabdi botaan oo isagu ka mid ahaa dadkii loo taag waayoy colaadana kalo bix waayey تقال تقال لون كور بلا أيو كده وعمي إسلام كانوا حال الجي دلك سكوت جي هل كان سمرك اللي كسر طبيعي أيو كسر نقضي ديجا ندى سمالي لان هذا هل كانوا كوه البقشة يسوي اللي جد عي إنه تقالمه لما هسيء شيء فيصل الله شجع قرابة آد أبدا كل هي ديجا أساسية خاتمة أي أم وغدا إن الله بحق kii qaraabanimada iyo kii darisnimada taasoo keentay in isagoo bahdilan ay gacanta ku dhigaan xoogaga isasi khaatimo laakiinse dadka soomaaliyeed ee kala dwan ee sida weyn oga hadlay qaabka faysal loola tacaamulay ayaa ku tilmaamay in ay tahay arrin ku dayasho mudan marka laga hadlayo isdilka soomaalida oo ayaduu iska dhammaad doonta maalin uun ciidanii taliyahoodu uu ueena ciidankii iyo taliyihii duqeenayay muddada markaasi sanadka ku dhow magaaloda lasxaanod burburinayy dilay inta badan dadkii la jeclay haldoorka ahaa oo caruurtii iyo dadkii ay dhaleen ay gacanta ku dhigeen ogoogey oo la maamuusay islamarkaana la qabtay waa mid kamida taarikhaha waaweyn ee qormay ayaa lagu tilmaamay oo keliya marka laga eego maaha arintu waa la kala adkaaday waa laysdilay waa lays furtay e waxaa kaloo meesha ku muuqata in ay ka dhacday weli inay jirto iilnimo dadnimo weyn darisnimo madaxweynaha maamulka khaatumo axmed عبد القادر أحمد أي هذا الوقت يدي جوميس وحاء وشاري إن أي تهله كريين إن عيدا كودو أي جلاد أو يا عينه ما لكنه وحولهم حان كدوننا تذكر walaalahaa ee halkaasi degan iyo weliba wuxuu yiri dadka ehelka ah ma quurhno ayuu ri wixii ay laascaanood u quurayeen wiilashoodu oo ahaa inay hubka iyo saanada milatari oo dhan u isticmaalayeen khudbad madaxweynuhu ujeediya horor badan taabanaysay ayaa waxau ku tulmaamay musabixi cabdi nimaan caqligiisa ku filan waxaa uu sheegay in muuse wixi laga tuugayey islamarkaan laga beryey ahayd inuu kala badbaadiyo dadka dhiigooda tiina ay ka kari waayeen dabadeedna ay dabyacaro kula dhaceen waxa uu intaasi ku daray in haatan difaaciyada ciidanka iyo agabka milateri la dhiay isla markaana lagu safay xuduuda labada magaalo u dhaxaysa waa oog iyo gumeys halkaaso ahayd afaafka goobta uu khudbadda ka jiedinayay waana isla egagaarka lagu soo qabtay ciidankii hantaarblada ahaa habqanka ahaa isla markaana talaqdhoonka ahaa ee ka jabay jiidihii laascaanood agagaarkeeda ahaa markii lasoo qabtay taliyahoodii faysal cabdi bottan maanta faysal cabdi bootan oo laascaanood ay ka fekeri jirtay goormo ayuu gantaal uu soo amray ama madfac uu soo amray uu idigu soo dhici doonaa wuxuu kumaxbuus iyo ku yahay magan isla magaaladii laascaanood ee uu burburiyey ku dhowaad sideed kun oo guri oo lascaanood ku yaala ayaa xabada ku dhacda afar kun oo ka mid ah waxa ay yihiin baa la yihi kuwo ku dhow ku aan la dibloo hagaaji karin halka afarta kun ee kalena ay yihiin uw badabdkuwo kabkooda laga soo kab kabo karo isku soo wada duduub waxyaalaha ka dhacay deegaanada sc khatumo waxa ay cashir lama ilaawaan u noqon karaan inaysan jiri karin dad soomaaliyeed oo intay maalin iyagu meel ku shiraan go'aami kara masiir ummad kale kadibna dhigi kara waanu gocayna idi kla la gocayna sidoo kale waxay meesha ka saaraysa arrintaasi in sheegashooyinkii iyo grifinskii uu gebi ahaanba gumaystuhu